khilaafadii Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tiri dadna ninkii baa yiri Umar ibn Khattab haweeneydan wixii laga yeeli lahaa ka talageliyo kala tasho dadna markaas uu yimid Umar ibn Khattab isaga laftigiisa aqalka dhexdeeda lagu haysto la canaananayo markaas ninkii banaanku ka maqlay Umar oo laftigiisa la haystaba wuxuu adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye hadalka Umar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yiri war Umar bay balaaya haysataaye ta adiga ku haysataaba la qaato ta Umar haysta waaba culays batiisu ayar buu iska noqday baa ninkii Umar baa markaa maqlay shanqadhiisii Umar uu soo baxay ninka soo socdo arkay oo uu yaray war kaale maxaa doonaysa maxaa u socotay ii sheeg wuxuu yiri wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haystay buu xarabtay xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado hadalla aan fiicnayn bay igu tiraahdaa si aan wanaagsanayn bay ila dhaqantaa markaan arka adiga sida lagu la hadlaayo taydii waxayba noqotay buu sheekad bay noqotayba marka Umar ibn Khattab ayaa ku yiri sida aniga layla hadlay mad maqlaysa ha waan maqlaayay buu wuxuu dhageyso fariiso saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan shahwada raggu waa dab ayaka naga haya buu yiri dharigu waa dab ayaka dhariga inoo kariyo raashinka inoo kariya ubadka hayntooduna waa dab inaku ma hayn karnay ayaka haya marka maalin markay nagu yar qayliyaan nagu qarxaan iska sabreenaa iska socod ku yiri dadka ajaib bay hayeen dad waxay hayeen nabi Muhammad uu dhisay calayhi salaatu wasalaam Asma bint Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum ayada hooyadeed aabaheed dhamaan raalli Allah ka wada noqdee ayaa u timid aabaheed Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu waxay kaga ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr ibn Awwam waa nabiga inaabtigi weeyaan waana tobankii jannada loo bishaareeyay nin kamida weeyaan marka bay tiri aaba Zubayr hal layga furo oo ninka hal layga fasaxo waayo waxay tiri uu idilaa marka labaadna waxay tiri xagga gacantana waa ku adeeg yahay wax bixinta oo masaariif ugu filan ima siiyay tiro dharna iima iibiyo dharka igu dulgoogo ay arag bay ku tiri marka Abi Bakr Siddiq sidaas uu eegay inantiisa Asma lama ooyin kama nixin wuxuu ku yiri aaba Zubayr ma taqaana cida uu yahay waa nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ina abtigi weeyaan waana tobankii jannada loo bishaareeyay nin kamide aaba ninkana janno u socdaa jannada hal la gashide iskaga samir buuri nolosha adduunyada aan yaro koobane wax dhis dadkaas waxbay dhisayeen dadka zamankeena ka warrama sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaana sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay sida wax loo dumiyo raggoogi haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen dad wax dumiya ma ahayn lana mujtamac nabi Muhammad baa dhisay calayhi salaatu wasalaam nabi Muhammad caalamka diyaaradana kuma soo kordhin maraakiibna sida loo sameeyay kuma soo kordhin petrolka iyo naftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin daymanka sida loo baarana kuma soo kordhin nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay sameysatana kuma soo kordhin nabi Muhammad wuxuu ku soo kordhiyay caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo looga shaqeeyo loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nabigu ku soo kordhiyay caalamka dad wanaagsan buu ku baaray adduunka dad wanaagsan dad ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshii ka yimaadeen yaqaana maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana meeshay u socdaana yaqaana cidda samaysatay keentayna yaqaana dadkaasuu nabi Muhammad adduunyada ku soo kordhiyay dad wanaagsan dad ilaahay yaqaano akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabba leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya oo isku naxariisanaya dadka Abu Nabi Muhammad adduunyada ku soo kordhiyay calayhi salaatu wasalaam
innaga zamankeennan dad badan waxay leeyihiin horumar baa la gaadhay waa zamankii horumarka may horumar ma gaadhin bal zamankan waa zamankii dib u dhac weeyaan dib baan u dhacnay hoos baan u dhacnay hoos horumar waxaa gaadhay mujtamacii magaalada madiina ku noolaa uu nebi maxamed uu dhisay uu tarbiyadeeyey waa mujtamacii asxaabu muxamedin sala allahu calayhi wasalam man kaana mustanan falyastanni biman qad maata ciddii cid ku dayanaysa buu yidhi ibnu mascuud raggaa dhintay ha ku daydaan raggee abi bakar iyo cumar iyo nebi maxamed saxaabatu rasuulillaahi ha ku daydaan dad buu nebi maxamed intuu dhisay dadkaana waxa uu nebi maxamed uu ka dhisay marka u horeysa waa xagga caqiidada xagga ilaahay macrifadiisu ka dhiso qalbigoodu ilaahay ku xidhay ilaahay markay ku xidhmeen ayaka dhexdoodiina waa isku xidhmeen oo qof walba qofka kale xaqiisii buu siiyey magaalada madiinu nebigu soo galay markaasay reer madiina ku soo xoobteen nebiga saa u soo hoos fadhiisteen cabdillaahi bnu salaam radia allaahu canhu saxaabiga yahuudiga ahaa ee qur-aanka ilaahay jalla wacalaa uu ku ammaanay ayaa yidhi majmacii baan dhex fadhiistay mar allii markaa nebi maxamed wejigiisa arkay ayaan isiri wallaahi wejigani weji beenaala maaha buui ninkan wejigan wejigiisa markaan arkay buui nebi maxamed ayaan idhi wejigan wejigii been sheegaya maaha beenaalo wejigiisii maaha ereygii ugu horreey nebi maxamed aan ka maqlana wuxuu noqday yaa ayuha annaasu afshu salaama wa atcimu aطacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yidhi yaa ayuha annaasu dadow afshu salaama salaanta dhexdiina faafiya wasilu larxaama raximkana xidhiidhiya wasalluu billeyli wannaasu niyaam habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo salaata leylka tukada tadkhulu ljannata bisalaam jannada rabbigii nabadgelyaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi maka intuu nebigu joogay caqiidada iimaanka iyo yaqiinta ummadda u soo dhisay madiine markuu nebigu yimidana akhlaaqdii buu nebigu bedilayaa akhlaaqdii iyo qiyamkii waxay ku dhismayeen buu nebigu ummadda u sheegayaa cuudu lmariid fukku lcaani atcimu ljaa'ica kiina gaajoonaya cuntaysiiya xadiiska reer madiine markay maqleen magaalada madiine qof gaajoonayaa laga waayey cuudu lmariida baa nebigu yidhi kiina inaga bukooda ziyaarta buu rasuulku yidhi kiina inaga bukooda ziyaarta buu nebigu yidhi hal qof hadduu magaalada madiine ka bukoodo muslimiinta reer madiine o dhan qofka way soo buuqan jireen magaalada madiine qofka qariibka ku ee ku cusub waxa uu moodi jiray in qofkani magaalada madiine dadka ku nool oo dhan ay qaraabadiisii ay tahay qaraabana maysan ahayni islaamnimay ku xidhiidhinayeen oo axaadiista nebigay ku dhaqmayeen iyaku halka innagu axaadiista nebiga dhegta aan ka maqlayno ta kalena aan ka saarayno oqoontiiyo macluumaadkiina maanta ay noo bateen laakiin ku dhaqankii diinta nolosheenna uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii yaraanayo iyo kana noloshooda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhaayay ku dhaqanka diinta ay ku dhaqmayaan baa kor u socda iyaga